بسم الله الرحمن الرحيم داود يال كسود هذا برنامج كني كفتن كسياسة أو إنه صاد ياريو صاحبك علي عبد عرسي علي حراري علي هاي ما أنت معنا إيش هذا دوما صنت يا سياري وياي هاي أي. بسم الله الرحمن الرحيم كسود هذا مركز برنامج كني كفتن كسياسة ما أنت وأه معلن أربعة واقرت بشنو أي تاي أفر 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 تبيش سو سما هاي بشي الشناد سنة كلا بدك كوني صدق حلو واقايا قدريرو حيسيس ماند كسلوينيا وانكو بلاب دونو انتين برامش كنو قدقلين واه قريها منارة هومس وكيالا نيروبي منارة هومس وحايدين حيسا قريه آدو قرح بدن لسميا شوذو او هنتي ايدين عجب قرين دونا قريها سي وحايد نقون دونان اي نكاي بني سو شركة داسي عانكا اي منارة هومس guriga gaagaban oo ah kuwa Soomaalida oo taqaano villoyinka iyo guriga kale ee apartments-ka ah lacagaha habka aad u bixinaysid daawado waxa weeye lacagta marka uu horisa aad dhigaysid ama down payment ka loo yaqaano boqolkiiba 30 ayaad bixinaysa waxana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sanadood dhismayaasha guriga ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano inta dhismahaasi socdana waxaad bixinaysa iyadana 4 boqolkiiba lacagtii guriga marka la isku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40 ka dambe 70 boqolkiiba waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta laga saaro hamoogaanin Kenya magaalada Nairobi guriyaha ugu qurux badan iyo meelaha ugu qurux badan oo ay dhisto shirkada Minara Homes ku soo dhawaada waxaanu bilaaban doonaa barnaamijkani bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan in yar dib ugu noqon doonaa kulankii dadweynaha su'aalaha lagu weydiiyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud oo saameyn yeeshay koo iyo meesha laga keenay in dad ehelka ay intaad u keentid meel aad raahid ummadii Soomaaliyeed baan la hadlayaa asal ahaan meesha ka timid waa garta iyo cidda ku dhaqanta copyright haddii Soomaalinahay waa copyright ba meesha ka jira waa garta cidda laga soo koobiyay ayuu eegi doonaa wayahay aan madaxweynuhu markuu hadlay Soomaaliland iyo Puntland iyo meel badan uu ka hadlay sax Soomaaliland meel ay qoonsatay ba jirta haye Puntland meel ay qoonsatay ba jirta haye wayahay Soomaaliland madaxweynuhu wuxuu ku daray odayaal aan diray oo dhaqanka ah ayaa Hargeysa tagay waa garta odayaasha dhaqanku dhinaca nabadda ayaan u diray inay Soomaaliland iyo meesha khilaafka ka taagan ay dhaxgalaan inay dhaxgalaan waa garta waa hadalkii madaxweynaha odayaashu waxay taageen nama soo dirin madaxweynuhu hay anaga iskeen soo xilqaanay is xilqaan iyo anaa inay diray halka siyaasad baa ku jirta waa garta wadiga haysa samaynta ha wuxuu yiri Soomaaliland wuxuu ma gaarin heer Soomaaliya iyo Soomaaliland soo hor fadhiisan laakiinse hay wada hadalo hoose ayaa noo socda waa garta dadka uu la hadlayo address green xasan ama madaxweynuhu waa ummadii Soomaaliyeed sax waxan hoose ha ee isaga iyo Soomaaliland ay qarsanayaan ay iyada de question mark baa su'aal baa saaran su'aal baa saaran ila madaxweynaha tawayna tahay ergi baan sameeyo ergeyga Djibouti baa isku arkeeno Soomaaliland ma qofkaasi taagan tahay qolada ama halka saasan doonina ama mar baan wada hadalay oo waxa nooga qayb galay wada hadalkii hebel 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 waa garta mu waran xil anaga iyagu siyaabo badan baa loo wada hadlayo si hoose ayaan wada hadlay halkaa waxay muujinaysaa in mas-uuliyiinta Soomaaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh inay hoos ka wada hadlaan ilaa af-Soomaaliga fasireena oo ay hoos iska ogeeyeen hadalkaasi uu yahay hadalka madaxweynaha hadalkii wuxuu dhibay mas-uuliyiinta Soomaaliland qaar ka mid ah waa garta Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay hay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Soomaaliland in uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh in kulan qarsoodi ah ay wada yeeshaan annaguna hadii aan Soomaaliland nahay kulanka haba yaraatay ma ogolin waayo madaxweynuhu muddadiisi ama xilkii waa dhamaaday marka ma mateli karayo Soomaaliland nin xilkii ka dhamaaday si fiican oo heshiis ma gali karayo taas waa qodob waa qodobka kale hadaan dib ugu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh oo yiri Hoosman iska ognahay waxa cadeynteeda iyaduna ku filan wuxuu magacaabay Ergey Cabdikariim Guuleed oo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo galmudug ka ahaan jiray madaxweyne saaxiibkan Cabdikariim
واقرت أرنتاس أي مركي أمك عابي سومالان سنسيتيف أما حساسي بكتهاي أرماس أرماس دود فدرك هذه الشهر لكن مركي إرجي ونكا أمك عابي أد بيقول رياغين أد بيقول هذا ورالي كي رالي نسبة كان غوه هذا عروتي بيقول هذا يا هذا أنت حق جيرك هايد قولوا ولو حلا حق جير زيفي عام سومالان وحلا حق جير سياسيين حق جيره دود فدرك وحلا كو حق جيره واقر بطل لهم حلا حق جير هاي شوف لهم حلا حق جير مركزيا خلد لو وفه من حق جير كاسي هاي وحوي يكو آد كو سي فوق يكو آد عدك باش يكو آد عدك إن أي غوستان أما قولي سو يستاقر يكو كو آد عدك باتشرا مبدأ أنا مبدأ كلا قادم يكو كو آد عدك باتشرا مدن مضى ولنا عكم فرطة صح مركز لبضو با آد بو سي فوقي واقرت قولوا يكو سمال لان آد سي فوق أدنا آد كمت هاي وكمت هاي فيصل على الورابة يقارك لو بضن هاي آد بو سلو وين أرتاس واقرت قولوا إنك حق شير كيف فوقي هذا أرتد من أي سودو ويان أي وانين إيه قدنه هو ذا كشغيان كشغيان واقرت هدي مركب أي كبو ذا نين لما قعابي ومد دنه هو ذا كسور جيدا كسور جيدا أما دنتو ذا إيسا كده حركي أما دنتو ذا أنا كده حركي واقرت مركب هذا الكامد حين هي قرسودي بان وضع هذا الله إيو قولوا لنكو هاد لين حق شيركا أو تاقرسن هاي عبد الكريم وارنتا صور لحقلو و تشبوتين أقول تغي qasoodi ka kala waxa ka mid ah Djibouti ay isugu tageen meel luuq la galay iyagoo dhinacii kale ee dagaalada uu ka dhaxay man nabadeynta ay ka dhaxaysay aan la kulmin ay Abdulkarim kuwi kala xaqan kale ku arkay hay iyaduna meel culad ka jirta oo doonaya nabad shirar qasoodi qarsoodi iyo qolal la arko gooni la daa marinaa shaki bikeenisa waagart hadalkii madaxweynuhu horta ka soo ka dhacay hay qaabkii kulanka horeen uu hadalayo ha in kooban oo dhalinyaro ah ayuu la kulmay Xasan Sheekh oo u bixiyay dood furan inuu Soomaali la hadlayo oo kulli isgaranaya oo number 1 qoyskiisa number 2 shaqaalaha dawladda qaar kood yihiin afkood ay ka sheegayaan in madaxweynaha ay taageereen ila ololihiisa wasaaradda heblan ay ka shaqeeyaan wasaaradda heblan ay ka shaqeeyaan wasaaradda qofsan ka shaqeeyaayo Xasan Sheekh oo kala meena arag madaxweynaha aan waa sameeyay mid baabale wadooyinkan xamar ee maamul baan dhigisana bajaajka lagu dilayo ayaan madaxweynu soo marayo ma insha Allah askar ku soo dhaweeyneysa oo koornaysa gudub oo islaamaha inta gacanta qabtaan dhinaca kale jidka haduu waa kuwii wax leenayay markii idaacadaha dhisay waa garta ninkaasi ummadii Soomaaliyeed iyo shacabka iyo kuwa bajaajka la leenayo iyo midna daneyn ma ay wax daneynaya in madaxweynaha simpatiya uu ka helo raali gelin qof kale raali geliyo si shaqooyin uu helo waa garta meeshan wuxuu ka sheegay laftiisu in isagoo shaqala oo raadiyo Muqdisho ay dad geeska ku dhufteen in madaxweyne Xasan Sheekh oo wiilal رن مع الغواحي سووا لود يدي شقه وسوسي واقرت وأبال بيقول له وين معني أنا وحسي وني ولا الكيس ما تيجي بريال مركز دتك عين كاس مركز كينتيد ودت أتخص بكل هذا هاي إيه قولوا ذي ما قعي وما ديسوا مالد نود مترس مركز وحنا كفكرة ليش حسن كان هاي أردر واقرت هدي وفكر كسي هاي أي ومعقول لكن هدو مالك لك كان وسوق بجري سمعوا ما أنت بس arintan horta waxa ka soo min guuriyay Ismaaciil Umar Galle ayay haye Ismaaciil baa shaqada ay qaana dood furan baan sameeyna hebel ha ii keenay ku aan kaasi kam soo qayb gali karaan dadku waa dad la wada garanayo halkii ay su'aal madaxweyne Ismaaciil Umar Galle ay kula dhirin lahaayeen ayayba amaan ugu dareenba su'aal ma jirto mashuur madaxweyne ha warkii su'aasha lagu ruday sifa aan baad yeeshay iskuulad listay ma loo to eel halkan oo qoday aad iyo aad baan u helay dadkii baa ku jecel dadkii baa haye haye buu isku qoslay hawshi sawta marka talada waxa u soo sheegay oo uu ka qaatay iska dhex fadhiiso marka reer Jabuutiga ay iyo Soomaalida kala kala duwan waa garta reer Jabuuti waa dad nabad iska caanamaalay oo nin u haystay 40 sanadood iska qabow oo ama sidii dunida ha u galaday iska hayin bay noqdeen hayin aan hadli karin oo duruf haysto oo qorax haysto oo korontada iyo bridge kala cunayo nolosha qof local kale korontada qaalisan adiga waxa kugu filan Djibouti marka qol yar digan tahay 300 dollar ama say 300 baa kugu filan qolkaagi 300 baa cuntadaadi iyo dharmeeridaadi iyo bixidaadi iyo isgaarsiintaadi waa 300 dollar layrka aad ku jirtaan waa 400 dollar
مش خالي بدنا بركا قوف كوحون نوليها إنو كورنطة دورت كاد كاد جبوت نينك كورنطة دي إسكعليا إكاد كاد نينك واحد الله يستاني خطرة ورغالة في عمله هل كاسي مريا هل قويس أيان نقضي بليونيرز إلا هل كستان مليه بركا تيبو دونيا يساونا إنو صوماليا كسميو أو سميو إمباير ميل سيدي بغطي أوكلا وسيسا بس كل دي نيكي تردي سقاطة مركا مرتمرها روحنا كتوصية إسماعيل عمر قيلة وحفلة نوكل السمية و له إيه قولوا ذي وإن عملية دتك تردي سنة هلا أركو هاي وفاملي ويسي ينتي تقنى ينتي تقنى سعبتي زي بلين رفتان لي سنة أدي أو رنحان تمان صنبوغي لحلم قولة ده نكسو وريكتي أساس في غادية هل كان هذا واحد فوق هنا سؤال بدنا يا أبو بلو سوبيني مدن ها مدن ما يرى سوبي سهل يهوين بلا تمان ومدى إذا ما تحلقنا يكون سوبي سبوتي من دوا بريهين ها بريهين ها بريهين إيه تغير سبوتي سوبي سهل جوابها ويا ويا هذا واحد نوحان أبو ذكرنا هلو وي لك هلو هلو وي لك هلو وي لك وحن ربعي ويدين هواي مودين كرت نيك هسمر كه هذا كه نيك دوني يوتيوب كله حلو كه ويدين إياه محاول الحياة فرق راديها يتلفزيون وما خليه مقال مير أي كسر قش ما يجترته ماي أرمه جبوتي ماي الظروف تأنك شيء كني أدوات من أوران كريا كورن تدين صدق بقول بام بحياة نورشين الله بقول برتاك قاسم متشر عركي لما ديكر لما ويديكر marka nooca ayaa doonaya shacabkii reer muqdisho ee bisla laga dhigo laga dhigo waa gar haddii shii qarba uu duceynayo markii bilaabayaan anuu su'aal ma wado laakiin waxaan wadaa cod iyo duco marka haddii shii waxa la hay haddii shii sirs ma hadhay cod iyo duco wada waa gar may islaantu may gurigiisa u tagto u duceysay هاي ومدعونا دولة فدرالية الصومالية هاي إلّا الدولية هاي إلّا ده سوحي ما ها سيريس ما قد تشدنا بشدنا شدنا بشدنا ده كان وجوابي حتى جوابيزه شو قصليه كفتم وما أركو أورن مقالينا إنه يهاي هرف ستي للدنيا سيريس لأنه وجوابه سؤالي للدنيا صح ده كم يشيل سوي من سؤاله للربي ما يودين وسؤال الله صقري ومدعونه أوجي هاي والله ورهاي او انه هدان دي ورباهنتي قابل سنهاي ان غران كارينو صح marka mesh uu kasoo guriyay ay muhiimadu ahayd in aan raadiyo waa gart ya samaya sida musabbih madaxweynaha haye Soomaaliya basmaya ya samaya Saciid Cabdullaahi Dani waa isaguna samaya oo madaxweynuhu wuxuu ugu yeeraa qol u bir hada ka xanaaqo hada la yar dagaalamay uu la shaqeyn jiro Arinjan loo Arinjan haye oo marka taageersana سؤال يودي بلوه مقدش عن كأمي وربعين توحان السنة وحان دود فدرالك صارك شو هاي يبقى كم ده قالوا هذا وزير وكانت هاي يو قبله عارن كان كترسم صعب بينا صعونية نكير هذا البلس كسي قراعية استجو قصليا وأحب سؤالها لودينيا وحوي يكون أن الحين اسمع عن عمر قلاك قولوا ذين حس الشيخ ده دبي وكتير مقالك هذا دود فرمش وكوي كقبنية هاي صعب كلامه بالسوقية بقى بسم الله الرحمن الرحيم قال جوج زملاء مركا مدة الصومالية قولوا ذين إلى حد كاسة وما بحنا وحقبت بوباهين تروفاه ما لقى بسلو باهين إن دقال وباهين شقوين بوباهين وحاصرنا وحن أشيقنا وحوية إن مدحينه وقاته تلاضة لبطعة ووسكرنا فتر خيالية ذلك وريني واقرت هل كان كوبية ما يقايسة وكاها مدحينه وحمق عبدوان قبر ودالي صح قال له جهان حسن شيخ محمود او كدغي ان وزاره الرمه دبدا لتليسري لتليسري ارمه وزاره الرمه دبدا دبا ترمى له دود بكلو كانو خيل مخال لي ليهي مدخينو غبرو دلي ومغعابه غبرو ميناي سومااليه دهين ان حق لهين ان شقيساتو واغرت ارنتاسنا يير بينو يدولا واي غبدا او دلي مدخينو حق باي ولهده ان ودي كد وخ كبرتو إنه كشقيسته وشقيسه إنه ودك أي كان قوته حل قبته بارمان قشه سوينك سيد هرب من الرب يقول عشري واسح أنت خلدنا محيطه مركب وهر رسا
حكومة الفدرالية الصومالية وهي حقوقها بستة 4.5 أفرد عشان كان أنا دلية كان ضابط أمها غير كسهل كاله غير كسر تحسينه قدوميها برلمانكو وين رح وين نغلق ووحترة صح دولة دي الصومالية يكتل نس إلى لو يعدو إلى إسكو شوبان أي إلى حضر يبقال يقودهان صومال إلى دبلي إلى دبلي إلى الصومال التي كتل نسي madaxweynaha xasan sheekh hadii gabadhiisa jago u dhiibo ciidamada dareems oo wadanka la socda saxwa tani waa madaxtooyada ila af gooyo sokadeeda meel yar kooban way waa meel kooban 30 km isku yaraa 30 km buu madaxweynuhu sax ka yahay dee sax gaalka ay xumo sheekii karo oo kismay xumo sheekii karo oo qol af gooyo xumo sheekii karo oo shabeel laha xumo sheekii karo marka dad dhabta laga hadlo saxwa balcada ugu soo gaysay af gooyo ugu soo gaysay waxa la magacaabay ila abdullah yusuf laga soo bilaabay dowladdu dhex dhacday nin halka haydaanka dhaafi karaya ma jiro haydaankii koobna ay dad ilmaha ay keentid taway tafalxumadii oo la isku qabsanaayo oo la isku qabsanaayo waag waayahay iyada lafteedu xaqna waa u leedahay waa naga nidi wuxuu xaq u ka keenay iyadan xasan wuxuu sameeyay waay sanadkii 2012 gabadhuse maxay u shaqeyn weeydi sheekh shirif uu shaqeyn weeydi farmaajo uu shaqeyn weeydi farmaajo uu shaqeyn weeydi xasan uu joogay maxay u sii shaqeysan weeydi أمرك أبها يبون بعد قاعدة قبسان صادي يا رد الله فرصة ده تنحل الله حق بان الله يمشى حق بان الله هذا كانوا يحكون كده كده حلي يمشى أي لأن يرد واحد من الشيء إن أي ترتمان أو إسكت دايان وزير هبل بعد ذي الرع هذا قصوى ديست حل دبان هبل أيام إسكو هاي بنهاي قال الشيخ جي عبوا وحاس ترتمن نمر ترتم الشغل ما أرد قال واحد برتين نقول بدلال كيس شهادة دي سحو كوي ما دمش هو أجرت أيها الناس كلية وهذا رأيي سن ماشي انا قوله قبدي ايوه وزير كارمه دبدا يدا متلس واك هورتا نيكا وزير كارمه دبدا او هروسي ابشر عمر هروسي ابشر تبدا مرت ديار فول ماي سومك برامج كان اربعه ما شيغنا ما انت بشي افرتدي ابشر ديار فولاي وزير كارمه دبدا ارن وقيب غليا ما تلاي ما اركي دونت قبدا كقيب غليس بندينا لا غدي اه سوى مرع اهي حقوقك كده حسب يدنا جيبوتي جيبوتي جوكتي جيبوتي جيبوتي ها اسماعيل عمر قيل فاطمة عوض اي واحد دري اسماعيل عمر قيل واقرت هدور كيس فعل رئيس فاطمة عوض يا دري اسماعيل عمر قيل اسماعيل عمر قيل والله تريها سرع ارمها الدبدة اي جيبوتي اي وزارة مالية ده مانا كو بهن لا والله تريها اسكو هايستا لا بي اسكو هايستا وزيرة دينا وفريد وفريد لابد وزير بان شغل دين ايضا بلت ايضا شغل بلت دين عمالي دين وحال روحي العاية كان بلت ها لين عن الرماه دبده وح الله وحي شيء سلالي قلي الدنيا ذا واحد جلس فاضم عوا جلس واقر اسماعيل بقى كل تلي قبل هذا كان يقو بوسكا أولي بوسكا سيد وزير الرماه دبده نهلا وريت ها بوسكا سهل وريت أيده بوسكا أيده قش وحي شيء سه أيده قش واقر لما أوجان دونه عدا بق أو الرماه دبده كسر عطاء أو مريكان كل شيء سلالي قلي سوماليا إنجليزكو حلق قال تشينا وحلق شيء إماراتك وإسرائيل قبديسة حسن مركو كتقو حكمك ماشاء الله سعلواتها قف سؤال لو يدين دون مجرد قف سؤال لو يدين دون مجرد أنا هبلا إيه دي بهبلا إيه قلت كسيت هذا ما أرتي عد أجيد وحلق قال حبيرة مجرد شهان وقبديسة قرو يسيت شوكتا هاي هاد وافت نمرك ده ما تنا وحلق حم هذا أوردن شب شب لا عبا هذا عيو حن أجين يوغاندا أو كشفتي من حينها أو دقالة ويدي سنة سو نكس وفن سبعة way soo bandhigeen oo leeyahay adeer anuu gaaweeyto iyo dress wada siin kara laakiin lacag hayga sugina lacag qadar ay u doonta xagga taga waaq abu dubay markuu tago qadar markuu tago wixii ay ama ay nagu maagaan ama ay nagu caayaan ay oo ma xalayn laga arko gabadhiisa ba arkayso oo de inoo sheegso si public si fiican marka sababta gabadha loo sameeyay madaxweynuhu ee uu dadkii ku jeedinayo gabadhu Soomaa Soomaali ودو الصومال صح صح وحق غير مقدس حق ولا سبيان لكن خلط كسمين سواتم اوكي انا اللي يدينكم بورسيد ور الى اسك دافا قرب قرب كده يا قبيالد او اي وزير او شقه تغا وشاهدين لا كاله اي غبر ديدينو مشان سو دغيا مغعيدي اي سوركدو اركسا marka غبر لا يدف فاطمه عو اي ان بدن بهرت مدخينها اسماعيل مغل رئيس ابيه الا سعودي الا سعودي ياردو اي كدينا بوسيش كبو مغعاب سيدي وكلما يمكن الجهان حسن شيخ ولا لي أي لسعت المدو إنجليز كلتك يوغندا لتك قدر لتك سيدا دريد ترينك وقعت بوري وايش تا وكوبي رايح هكنا واقرت كوبي قاعد بروح نقول لنا لقى كنا جبوت يا كل ذي أي مو صبيح واقرت باش وصعت هاي
ويلكيس ها ايا اسوغنا كو جيره دولته نينكي مدخ لا سو كخبسغا خريا غراعيا و هايستا عيدن ليرا عيدن ما مغلجتي سردونك ها سردونكي ماها سردونك لا حسن با ليرا انا وسو دي لا حسن لا حسن لا حسن و كوتربان و لا حسن مبا كوتربان شرعي ماها ها شرعي ما مجرو مركا سي شرعي درا يا لو ديريا قفكي قفكي محكمه ما جرتو دبر راعي ما جرتو ميلو راع ما جرو هدو يا دي توغد جلي حبسين عادي كان لما غينيو غورغي سو خيرا دسك مدعين و اوغي هبل اديك هاي وهبل وحاينا كلييين نين مدحينا لو دعوون كرايو ما انا هي من دي سغو تغبلي انا هي من اسغو تغ سغو تغ هذا انا كنت دلمي زياني ودعوني مرغوي يركان يا كاني سبعين مرغيد ترديس واه غارت نين هذا اسماعيل انا قون اي وانا تيغن باسنا ايغي كوبي كسي دبا سمي وا كدبا غالي ودني هي لا تريها مدحينها وويلكيس لا تريها مدحينها واه هذا بالريال ما انت ود قدينيا هاي او تردي ودنكا هيا هاي او قددي لا تري واوركيسي لا تري هان وا غبدي حسن الشيخ لا تري هان وا اسلانتي لا تري هان وا مخاي مين علم عجيبين والله علم انا سري واي كودي لكن علمي دا سو كلت ما شيخ شريف شيخ احمد هاي ابدا انه صاص من الله ان وها حسوستا شيخ شريف مركو مدحويناها هاي ولالكيس اللي لو دلي جمهوريه دغمد كاران ان وانن اسك عادي شعب مغالده اسك مراه اسك حافظ عيال حافظ عادي هاي nin dhoomti iyo nin shaki ku jiray nin cabsadi iyo hebe madaxweynaha waxa la tahay waxa dhan ma bajir markuu ku dambeystiisa soo gashay adiga waa ma aragtay waalid dil waa dhintay afaan asiga soo dhaawacay ugu dambeystii dib dhaawacaan u dhintay sida la ii sheegay sheekh sharif iyo walaalahay sheekh sharif iyo walaalahay nabad markuu madaxweynaha ahaay laakiin dadkaani ma arkaysidbu kuwa adeer ku yaan arkayna xidir waka sheekh sharif shaqo dhan maanta madaxweynaha aan lahaa ay abadan haram inuu gabadh u dhalay oran lahaa wasiirka arrimaha dibadda noqolsa waa gart ama uu noqon lahaa oran lahaa halkaasii bosishigaas qabaysa waa gart way laakiin xasan iyo sheekh serious ma aan nikala ilaahado William Ruto oo ah madaxweynaha imika Kenya William Ruto ayaa nagu dacdaacsaday waa gart warqadan ku tusi doono qoraalkiisi wuxuu leeyahay marnaba ma dhacdeen aniga ceeb ay ugu tahay in qoyskayga aan ay ku dhex milmaan siyaasadda Kenya aniga waxa ay doorteen shacabkaygu inaan hoggaamiyo sax iyaga ay doortay waraaqahan qaado paperwork nimatal nimatal saa u shaqe laakiin imey oran ciyaalkaaga iyo reerkaaga soo gali meeshaan shaqada si warqadar ilaay ay ninku wuxuu leeyahay maartii baasho ya waa kula shaw leeyahay waa kula shib leey ha horta waa ka ninka deg gobnimo iyo eegaya sharaf iyo shacabka u matalay waxa uu karo waa gart aan arintaas waan ku dhaleelay madaxweynaha in isagu hawshi sameeyay wadana isagu qosliyo dadku u jawaabo ilaahdo yaa anay u qabsan kara gabadheed yaa u idii karo maana Soomaaliyeed ahayn xaqna u lehayn xaqna okay ka gudub Chatham House ka oo lagu sameeyay dabaaldegyo iyo aan boqortooyada Saudi UK haye ayaa jimcaha 12kii barka ay madaxweyne Xasan Sheikh ku balansana inuu ka qayb galo kulankaas waa garta jimcaha barito maalinta bariye maanta qamis barito waa qamis maanta qamis bariye maanta qamis aamin ha waxa ka hadhay saacadooyin saacado sorry markii barnaamijka fureyni malaha waxa nilu 4 laakiin maanta waa qamis ah 40 barnaamijka sameeyay tuno 4 ugu qafileen sidoo kale raal gelin waa qamis maanta ka gudub walla kan salaarintii maashi loo socday ha walla joji ha boqortooyada saciid ee warqad ka timid gurigaas Chatham House ka ayaa laga soo qoray leeyahay balantii aan madaxweynaha u qabanay waanu baajinay madaxweynuhu ma oranayna baajiyay hawsha waa gartay arintii baa ka dib tagay markaa hay Chatham House ku warqadan ay soo qoreen hay ee ay leeyihiin waan baajinay ha xaqooda kama iman may diidin Xasan Sheikh Xasan baa diiday asaad dinay dhahay isaga diiday ilmo imanay waa gart sababtii noo raacin doona laakiin dadka warqada akhriyay waxa uu arkaan in loo diiday oo ingiriiska looma diidin madaxweynaha waa gart isaga diiday waxa loo diiday waa maxay waa laba arimood hay waxa loo diiday markuu u horeeyay barnaamij organizer hay abaabulkiisu uu is haysto hay ayaa Xasan loo soo gudbiyay waa soo socona haliri waxa la yiri dadba diyaar hay Xasan waxa ma jecla waagart berbi halkan yimid xogga lagu qaliqeeliyo aad buu arintu wax maaday waagart aan wakii bergi dhawada uu yimid
samaystay dad gooni ah oo sida dood oo furan in Muqdisho ay in kuwaas uu arki karo ay maadan ha inta habeenkii 12 ka habeenimay yimi oo halkana habeen tahay 11 si wanaagsan saqdaxa ay barina 7 dooley waa kartay marka xafladeeda loo sameeyay iyana waa dad gooni ah oo la soo qorqoray oo muddo laga shaqeynay waa kartay ninka odaga ah ay madaxweyne xasan sheekh ay wuxuu u diiday number 1 mudaharaadkaas koow number 2 safaaradda Soomaalida ee UK ay iyada qorshe ay wadi soo dhaweyntiisa ay waxa la isku afgaran waayay ay xasan wuxuu yiri dad gaar ah waan la kulmo oo idinku agaranaysan halay qoondeeyo iyo dad gaar ah time kamaba gaarnee ummada Soomaalida lahad iyo ummada Soomaalida buuq iyo tishush bay ku fureen marba su'aal aan rabin ee video su'aal aan rabin ee video sidee la isku qabsaday sidee la isku qabsaday marka waxa muddo xasan wali in qolkan yar uu doonayo inuu dhaxmeereysto inuu dhaxmeereysto waa gaar Muqdisho ka furan arintaasna halkaas ay ku baaqatay waa gaar warqadda sidee u qorantayna waa sidan laakiin in iyagu ay diideen arinta ama ay baajeen iradaw ay inta yasiin uma iga haysa waa ka haya waa yahay waa gaar waxaynu ku dari doonaa ay arin muhiim ah oo ummada Soomaaliyeed anfacaysa oo ah dhalinyarada Soomaalida ah ee xadka ka soo talaabay Mexico wadanka soo galay waa kart waa dhibaato aynu ka hadalay waa arin ballaaran horta dadkan soo galaya hay waxaan rabaa dadkan daawan inaan u sheegno hay af Soomaaliga waxa la oranayaa waa habqan dad soo socda way hay badbaadin dad yar ma waxa arkaysa gurihi ayay reerihi sidii Soomaaliya ay dul saarayeen waa kart waxaad arkaysaa hooyooyin magaalada maraya oo maqaayadaha iyo hilib xalaalada iyo dukaanada Soomaalidu leeyihiin way diisanay shaqooyin waa gaar oo ilma iimi ama gabar ama wiil ba iimi si uu yar noolaado wax inta bal sharci wax loo ogolaanayo shaqo yar siiya waa gaar halka waxaad ka garanaysaa in guri walba almost culays ka jiro uu culays ka jiro waa gaar ilaahay ka dul qaaday iyagana ilaahay jidaha u furo habqankii dowladda Mareykanku iyana kombiyuutarkeeda sida taayo dadkii raad raacoodii iyo raadkoodii meelahay ka yimaadeen iyo waxaas dhan bay dibagelayaan waa garta Mareykanka iyo dalalka Westernka waxa dhiba beenta waa garta markaad been ii sheegtid ay waxay noqonaysaa qof isqarinaya oo argagixisa burcada nabadgelyada Mareykanka wax yeeli kara inta ay diidanta waata waa garta ee dowladdu ma diidana culayska dadkan imaahayo maaha waa garta ma rumaysanaysaa in sanadkii 2022 ilaa hadda ay soo galeen dalka Mareykanka dad iska soconaya gaariya 1 million oo qof sanad gudihiis 1 million waa bilow boqol kun soo gashay marka bishii ciidda wax lagu soo galiya yeerka ciidda dadkii lama kala garanayo marka xuduudka imika askarta ilaalisa waxaa lagu daray 2500 baa joogay halka alla ugu sii daray oo ciidana asal kordhiyay 1500 baa lagu daray afar kun waaye this week waa kartaa ciidanka militarigu arrimaha civilianka ay dadka madaxweynaha iyo shacabka ma dhex galaan waa kartaa laakiin waxay baarayaan iyagu dragska ilaa wadanka Colombia iyo dadka ka imanaya ha oo beeriba ku yaala si fiican beeri qaadka iyaga qaad buu yahay dragsku marka in la xadido dadkan waxay sitaan ammaankooda ayay horta u tagayaan marka ugu horeysa ee iyagu dadkan ma dhexgeliyaan wax gaad ka timiyo ma tihid iyo waxa saatahay maaha mala dadkii ku shaqo lahaa meesha jooga waa garta dadka xuduudka waxa jirta imika this week todobaadkan yasiin waxa la helay baasaboorro ay dad qubeen tuureen xuduudka ka soo talaabiyeen baasaboorkiisi buu jeexjeexaya ama sawirkiisi wax ka fujinaya uu tuuraya waxa la helay lacag waa garta ila qofku marka meesha uu yimaado wala baaliya soo wala baalu baara hadii laga soo saaro lacagta jarmalka hay diwaadayna jarmalka timi si fiican tii shilinka keenay hadii laga helo inay keenay ka timi inay keenay ka timi taysrooyin iyo baasaboorro ama ID iyo yana waraaqo qoraal ah telefoono lacag ayaa la helay waa garta dowladda Mareykanku aad bay arintaa ugu naxday waa garta waxay ilaahay dadkani waa dad ka yimid dalal dhisan diyaarsan oo nabadi ka jirto oo baasaboor leh oo shaqeynaya oo halkan u yimid inay khaaquul iyo nabadgelyo darro iyo xasilooni darro ay ka sameeyaan waa garta waa dad la ino soo diray
waxay kala arintan fududeysay dadkii markii hore laga shakisnaa adu ma Soomaali ba tahay maxaa cadeynaya taysir ma sito passport ma sito Soomaalnimadaadi maxaa cadeynaya imka passportadii wuxuu dhanbay soo heen raadkoodii fariin hore lagu soo qaaday way u sahlantay dawladda Mareykanka inay daba galaan dhaadaan hebel passportka waa kan Soomaaliya ka timi Kenya ka timi noqo waaga passportada la helay Chinese ba ku jira waaga waxa ku jira shayna oo hadda wadamada adduunka maamulo doona calaashan sanada soo socota dad si taba passportada beena Kenyaat ba ku jira waaga waxa ku jira Jarmal iyo Scandinavia waa passportada kale shisheeyaha Europe ay waxa loo gudbinayaa iyana dalalkii ay ka yimaadeen Scandinavia ninkama taqaanin ninkama taqaanin dadkan waxa fureen line ay shaki kale gelinaya imika adduunka dadkii oo passportada iyo aqoonsiyadii ay bixinayeen iyo dhalashooyinkii ay Scandinavia iyo reer Yurub ay bixinayeen ay siinayeen dadka soo galowga Soomaaliha noqoto ama neej cididan san noqoto ayaa la xakameynayaa iyagina dadkaasina leeyahay waxa leeyahay ninkan waa nin u socda Mareykan inuu rabish ka sameeyo marka passportka basaas uu doonayaa marka in la sii adkeeyo requirements-ki ay noqonaysaa waa garto waa dhibaato inteeda leeg calaamada inta ay ino soo gudbiyeen dawladda Mareykanka ku dhinaceeda bal aynu isagana eegno sawirada passportada iyo waxaan ka hadlay taas tama tahay technology-ga cusub iyo reermiyinimada dadka haysata si u kala fogeyn ayuu ma ku darayaa intayna barnaamij soo gabagabeyn Mareykan baan galay sawiro qofkii galaya maarta ayna soo galay California, Texas, waan joogaa buu leeyahay. Telefoon buu iibsaday. Dalaq. Telefoonka uu iibsaday habeenii maalin. Dadkii ma oranayay lacag baad ii soo diray. Wuxuu ka hadlayaa meesha marayo. Iyo xaaladii. Deemka Faarax baan sheegtayo. Waxa weey hadda sharci la siinayaa gurina waa la siinayaa. Saasaan sameeyo waxaan ka soo galay meel hebla oo waxaan ka soo dhoofay meel hebla. Telefoonkiisa wala dhigaysanay. Wala la socdaa. Wala socdaa. Waaga. Waxaan ka soo qaxay oo idibay oo aan ka imibo oranaya masalan xudur baan ka shaqaysan jiray bakool dabeetana halkaan oo jooga nimankii afka dubnaba reerkayga dhameeyay eeriyaday khaati nabadgelyo saasaan ku soo galay caawana gurigiisa markuu joogo reerkiisii buu la hadlayaa oo burca jooga waa garta ama beedhaba jooga in lala socda lakin madriimka wuxuu leeyahay waa dee waxaan sheegtay xagga ayo xuduro xudurdaasaan dee nimankii fooda u saarayo halkaas aan ka dhalayn ka safran idinku markaa soo dhoofaysaan meesha ku jirta halka sheegto sida ay sidaa ayway Mareykanku xagga samirka qofka waxa la dhayeysanayaa 3 sanadood shaba laga leeyahay man Soomaaliyeys oranaya 3 sanadood baa lagu diba jooga maya wuxuu moodiya bilii 2 iyo 3 kadib laga tagay kadib laga tagay waa inuu telefoonka bedelo oo mid kale magaciisa ku soo qaato waa la socdaa waa la hayaan waa san sama waa gar Mareykanka qaarkood Yurubiyanku markay sharciyada bixinayaan ama Mareykan baan noqotaa Kanada waxa dhacda sometimes in gurigaaga lagu xiro qalab jib laga maqlayo waa gar guriga meel ku dhigay aan dugay laakiin lagu la socdo halkaas marka laga la xiriiriya telefoonka sa dirisi qofka hadlis qofka kale ku yimaada sheegis marka information ka gabigiisaba waa laga hayaa waxa marqaati soo ah qofka soo galay wadanka afkaaga afkaaga Soomaali sidii afkeedu u haysanayso anigu ma tilmaamayba ma garan karo waa waxaan garanayaa dad imka meelahan istaagtid aniga xogaa suuradeedaba la yareeqana yasino yasino dad meelaha aad oo Soomaali istaagtid nin Soomaali ku imanayo oo aan ku garanayo warramo meelahan aad deganto wuxuu ku siinayaa information xaqiisa ka warro inta dumar oo furay inta ciyaalu leeyahay oo shaharka shaqadu qaato guriga uu ku jiro wixii dawladda uu ka khiyaameeyay hogey baa halka ay ogolaadeen ana halkan ku sii yar darsan nodkiisu diyaarsan ku sii yar kuma garanayo waa gar inaad laba suu tahay inaad FBI tahay Soomaaliya buu kula shaqsanayaa waa gar marka dadka caynkaas ee iska furfuran ee hadlaya aloo shaxaaran ee telefoon ay ka dhigtay mid ingiriiska wareysanayo ay anuu hadda ma immigration ma shaqeeya may inta isoo weydiisa miyaan soo tahriibay may Mexicada intaan ugu dhigan uriga maray waagar telefoonada ayuu badan wax la weydiinayaa hay sida lagu soo galo Mareykan waagar marka ma aniga dadkii soo haga oo Soomaali American TV oo gobolka Karachi is gareysan oo telefoonadeeda oo dhan ay
magacaygiihiin waay oo iyagii uu warramay oo halkaa ka soo boodo halkaas passport ka jeexay adduunka isku bedeshay ha waagar marka dadkii ay gelintii ba kalunsan in wax loo sheego baahin information iyo technology cusub sidee ay soo waafaqaysa marka ciyaartii dadkii soo galay ay will my blame مركب مركز سوق شلون ركش بدنا يقعدون على تدو ميل عن طلقة عن يو كان دجن يو باور صار كا كو قاضي كان تشيدن يو حاسي وانت خيالي يا اشرته لا شك لا شك لكن قول جاي الا ده مركز تكتي كلي قاتك وحق هرت الله دعوة ده ما لقبل دونا ها هي مايا هذه لفتاد ما افلير تاعي ودتكي خاتم اللي جات هاي الدولة دي وركا جمال الله هلاي ما تهني كوالفاير وها وقل ما ان ل شرع لصيو يا هدي تنك وقت كاتو maxaa samayn kartaa ay reerka iyo ciyaalkaad ka timid sidee u biilan kartaa waxaan soo dhanba ku hormaray oo reality marka qolka jirto ay laakiin marka magaalada gashid waa qosliisa ummad diwaad kamid tahay oo qosliisa waa gar dad waxa loo baahan yahay u jeedada wax weeye ay feejignaan taxadar muujiyo oo target u leh future-kiisa mustaqbalkiisa inuu ilaashado intaasan ku soo gabagabeynay waxa intaas ku eegdaawadayaal barnaamijkeena kaftanka siyaasada intaani mid kale kulmi doono وحيني كتغينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أه ويتشوف تفير لان كنول حي حي تي وحربين عن حركة كشيغو عن لغو ذاقو ورعلها يسلام كا سريدة الشفا يسريدة محي حي تي تجلبها إلى هاي المعافي مادي بسيي ودى أفر سناء أيانا هدفي عن سيحانين بقادين عباشو يولوبيل الحمد لله إلهي وجهك حي. وحبلشة الصوماليات لغو بشارين ياه إن سليدة الشفاء أو أحمد أي ضد بدنه كل لبنان لغنا كيني جري مجلة نيروبي أي ذلك كينيا يهدى لكيني قبل كه من الصوت يا قبل الله كله أمريكان كا هدبا وحي ضد بدن سويدين كران محي سليدة الشفاء دواء طعي أنكو بالله هرد الله أنت مذحنون كا وريركا خروجا kor xanuunka xasaasiyadda iyo xanuunada ruuxiga saliidda waxaa isticmaali kara daawana ay u tahay qof kasta hadaba saliidda ashifa ayay bulshada isku raacday inta isticmaashay in ay leedahay faa'iidooyin badan isla markaana markii ay saliidda marsadeen in ay ka bogsadeen xanuuno badan oo in muddo ah ay dawo u raadinayeen anigoo deeq darajo ah ayaa isticmaalay saliidda ashifa kuna liibanay sidoo kale dadka isticmaalaya ayaa ka farciyay sida aad shaashada ka aragtaan qoraaladooda